waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyadoo xaaladda dalka Ethiopia ay maraysa meeshii ugu xumayd abid sidoo kaleetana ay jiraan fariimo markaasi iska soo daba dhacaya wadamada reer galbeedka iyo waliba soo kaleeto wadamada daneeya arrimaha dalkaasi Ethiopia sidoo kale ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia abiy axmed maanta wuxuu tababaro kala duwan u soo xiray ciidamo fara badan oo uu sheegay in ay markaasi howlgallo ka bilaabi doonaan gudaha dalkiisa طبعاً دقالة دل كاسي كسعودة وحي نقضين كوان مشاقاء وحلو بنا يديغان كاحمارة وحا كسعودة دقين أكرا جوكس لهين إيو وليبا دباتوين مركاسي ووين أو مركاسي شعب كديغان كاسي أي دحلان تاني ينتي دقال كاسي وسعودي وحنا لكن كولو ذاك دونا قوبا دقالة دي كسعودان إيو وليبا حوغي يوغودن بيي فريما هوري إيو مركاسي اسكور فريان إيدن كديغان كسوماليدا إيو وليبا قوة ديغان كعنفرطة وحوغا ديرا دا أي كسو كورديان dowladda Soomaaliya oo markaasi taageero raadinaysa sidoo kale tana go'doon siyaasadeed rabtay inay ku rido dalka Ethiopia maanta waxay heshay taageeradii ugu weynayd ee ay ka heshay ururka jaamacadda Carabta maalmihii ugu dambeeyay ee ururkaasi waxa uu socday shirar ay markaasi ka yeelanayeen arrimaha geeska Afrika iyo waliba sidoo kale xaaladaha markaasi dalalka Carabta ay wajahayaan dhowrkii sano ee ugu dambeeyay waxaanu ognahay dagaalada ka socda dalalka Carabta inay aad u farabadan yihiin Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano dagaalo iyo waliba sidoo kale dhibaatooyin fara badan dhexdeeda ay ka jireen in dalkii Ethiopia ee dariska laha uu duulaan ku soo yahay wadamada jaamacadda Carabta taageerada ay sameeyeen iyo waliba Turkiga oo sheegay inuu saldhig military ka sameysanayo maamulka Soomaaliland iyo arrintaasi oo jab weyn ku noqonayso dalka Ethiopia gudahaanta barnaamijka nus oo qodobadaas iyo waliba kuwa kale faahfaahsan ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa haday tahay markaad kugu horeysay ee barnaamijka lagu soo gaaray barnaamijka Laxar oo gaadhsii asxaabtaada kale to. Aynu ku bilownay Ethiopia xaaladdeeda waanu ka warannay waan ka wada dheergsanahay dhibaatooyinka dalkaasi ka jiro dagaalada ka socdo iyo waliba in ciidankii uu dalkaasi ku faanayay iyo amniga uu ku faanayay inuu gacanta ka baxay. In isku dayo dil uu ka badbaaday Abiy Axmed iyo waliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarreysa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay. haba ugu dambeeyso dhowrki isbuuc ee la soo dhaafay oo dhibaatooyin fara badan iyo waliba isku dayo dil iyo waliba shirqoolo markaasi ay ka bilowdeen caasimadda dalkaasi oo amnigeeda gacanta uu ka baxay marka la fiiriyo sanadadii hore ee dagaalka ay Ethiopia kula jirtay Tigreega waxaa deegaankaasi ka jiray ciidan markaasi ay dowladdu ugu talagasho isku dhafa oo ilaaliya amniga laakiin arrintii way farxi ka baxday oo axmaaradii markaasi Abiy Axmed uu gacanta ku haystay maanta dagaal ayuu kula jirtaa waxa amniga caasimadda ilaalinayo kalita qoomiyadda oromada oo asagu ka soo jeedo taasi ayaana sababtay in ay markaasi axmaaradi booska laga saaray ee ciidamadii dawladda ka mid ahayd ee markaasi baagamuudada noqotay inay markaasi bilaabaan waarsi markaasi ay ku raadsanayaan mas-uuliyiinta sarsare iyo waliba sidoo kaleeto dadka markaasi siyaasadda aadka ugu dhow ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia dhinaca kale deegaanka axmaarada dagaalkiisii waa uu sii fidaya malaayiin Ethiopiana gaar ahaan deegaanka axmaarada ku dhaqan macaluul ayay qarka u saaran yihiin sida ay sheegtay hay'adaha markaasi ee ka howlgala deegaanka axmaarada gaar ahaan hay'adda markaasi ee nafaqada iyo waliba sidoo kale cunnada adduunka oo iyadu markaasi sheegtay in malaayiin ay macaluul halkaasi ugu ildaran yihiin gudaha deegaanka axmaarada barakac weyn ayaa ka taagan dagaalku waa mid aan kala joogsi lahayn duqeymaha markaasi ciidamada militarigu ay wadaana waa mid markaasi saacad iyo daqiiqad ugu hoomanayo gudaha deegaankaasi waxaad moodaa xasuuqii ka dhacay deegaanka Tigreega labadii sano ee la soo dhaafay mid ka weyn inuu maanta ka taagan yahay deegaanka axmaarada Abiy Axmed asoo arrintaasi u taagla damacyo fogna laho markaasi rabo inuu dhul Soomaaliyeed xoog ku qaato waxa uu maanta tababaro u soo xiray kumanaan ciidana oo uu sheegay in ay markaasi ka howlgali doonaan gudaha dalka iyo xuduudaha dabcan xuduudda markaasi ee Ethiopia ee dagaalka uu ka socdo ma jirto waxa jirta xuduudda isdhexgaysoodka u dhaxaysa Sudan iyo Eritrea oo xiisad ay ka soo cusboonaatay ciidamadii halkaa joogeen ee hubka dhigeen sidoo kale tan ay sheegay ay ku kala biireen qoomiyadahoodii iyo deegaanadoodii iyo markaasi dhibaatooyinka faraha badan ee ka jirta sida Tigreega axmaarada iyo waliba sidoo kale qoomiyadaha dalkaasi oo qoomiyad walba maanta dhibaato iyada ku filan u dhexdeeda ka taagan yihiin si kastaba Abiy Axmed ciidamada waxa uu sheegay inuu kala daabuli doono oo u geyn doono qaar ka mid ah xuduudda dalka Soomaaliya uu la wadaago oo xiisad ay ka taagan tahay dhammaan xiisad halkaas ka jirto ciidan Soomaaliyeed oo Ethiopia duulaan ku ah ma jiro laakiin Abiy Axmed asaga rabay inuu duulaan ku qaado dalkii oo dhibaato uu markaasi Soomaaliya ku kala dhex abuuro Soomaaliland uu gooni u taagnay dhowrkii dhowr iyo soddonkii sano ee la soo dhaafay
ودن رادني سو اعتراف رادني سو إن جونو جودة ربتي أيو رباين رح تتجعله وكهوريو سيفو مركزي وقعت بيا سومالي لكن أنا تاسي ما دعي سو أضل كضد أيو ليه يعني سكستوا أبي أحمد دبعيد سؤال بيوفقين دجال كي كسعودي إن مركز سعودي حي قومي ده سومالي دي عن فرته ومالمي وجودن بيسوى أوتنا وحاس سعودي إن وضع هذا الله على دناعة طبعا لما دي كرو وضع هذا الله وده حي الله بده قومي ده وضع هذا الله على دناعة ودولة إثيوبيا يسوى إن الله سفته قومي ده فرته أي سعودي وضع هذا الله دولة ديان كسومالي ده عدنا وما يسندرين عد مركز دولة سومالي ده كم مثل سنة مجرته لكن وحاجته labada nin ee markaasi kaba qaadka waa abi ahmed waxa weeyo ninkan wasiirka maaliyadda iyo waliba sidoo kale ninkan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka saddexaad ee dalka ethiopia ana markaasi gudoomiyaha xisbiga bb ayaa markaasi uu kala hadlay arintan ayagu markaasi sida uu rabay abi ahmed ayay u sameeyeen wax walba oo markaasi uu rabay waa u fuudiyeen laakiin dhanka dawladda deegaanka soomaalida ayaa ka socon laada horena waxaan ugu sheegay إن إسكو دعية ودحية طبعا خلاف حوغن ودحية أبي أحمد مصطفى عجر مصطفى عجر وحوغ بيها هم بديدين دول صوماليات عن فرح سيداس كويسته ولو هرال هو قراء ودور كسانة وقدم بيسيبة عن فرح حسوك كودي أو شعب كبركة إسيو دباتة إيجيسي لكن هذا واحد مدعين وتوصيه إنها أو كالفري طبعا واحد مدعي إسكو هلا ينفر بضان إنو شعب كصوماليات وتاجرك كجرات سنيو سيفو مركز دورشة وصوصعته أو وصلافته أبي أحمد لكن أرتاسي كما قرابين وعيدا مضان فرها بضان إلى الربع حدود إن لقيو لنا على الله وضوا نفهم كرنا وحال الربع إذا ما داسي إن لقيو ديجان إذا يسكو دجال يعني لبدا قوم يدود وحنا إذا ما داسي كسر جد سندونا لنا عمر كاسي ديجان كعم فرت وأنا مر والبن وين عذاب إذا ما دبل ترجو إن أي دجال قص وقادن إذا ما اللي بوريس كمرة فر بضن أي دعدي ديجان كصومالي قديس يكد عادي حدودي سيا كد عادي مر كستو أدول ديجان كصومالي قوميات أيس قبطان أبي أحمد عيدن كيسا واو أمرا أما مر كاسي رز وزاري جوا بعيدن كيو أمرا ليو بوليس كيان الله دجالا أو دباتو ينكل دول هل كاسي لو بيستا واتاي أبي أحمد يو حالة دي سو آده يو وادك تاي ودامضا مر كاسي رجل بيتك سيابا كل دول ايا رنتا نوغا هلين منقبتين ايا قاركود أو مر كاسي سارين قار كمدان ويو هنجبين ومرايكا كو كمدي هاي ونقاليه ومر كاسي كو بحيد عيد ما دل كاسي واحو شاقي إنو مر كاسي كجو جينيو إن مدام دجالا دل كاسي أي فيدين وبكا يلقالها مر كاسي وكو بحينا يو عيد ما دل كاسي ثوبيا إنو قعانتو قليو قومي ذها sidoo kale tan ayaad kaan doonto in dalkaasi dagaalkiisa uu istaago si kastaba dawladda Soomaaliya waxaan ognahay in waayadii dambaba ay waday loolan ay markaasii ku raadinayso inay go'doon siyaasadeed geliso Ethiopia sidoo kale ay hesho taageero ballaaran oo markaasii ay hadii la calay Ethiopia dagaal ay soo qaado oo dhulka Soomaaliyeed ay markaasii weerar ku soo qaado sifad taageero markaasii ballaaran ay Soomaaliya u hesho ururka jaamacadda carabta oo dhowrkii bari ugu dambeeyay baa uu socday shirar kala duwan oo ka yeelayeen xaaladaha dalalka carabta ayaa si weyn u taageeray go'aanka Soomaaliya ah in la difaaco in Soomaaliya la difaaco midnimadeeda in la difaaco sidoo kale tan dhulkeeda in markaasii wadamada jaamacadda carabta gabi ahaanba aysan dayicin Soomaaliya oo markaasii xaalad walba oo Soomaaliya wajahayso inay markaasii kor kala socdaan oo isha ay ku hayaan dhinaca kale wadanka Turkiga dhawaan waxaan ogeynay heshiisyo kala duwan la galay dowladda Soomaaliya haba ugu weynaado midkii ilaalinta xeebaha dalka maanta turku waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo inuu heshiis la galay maamulka Soomaaliland sidoo kale uu saldhig military ka sameysanayo gudaha maamulkaasi dabcan arintaasii waxaad moodaa in Ethiopia oo markaasi damaacigeedu waa inay saldhig ka sameysato gudaha maamulka Soomaaliland ee kaanayso Turkiga iyo Ethiopia waxa ka dhaxeeyeen walubna oo dhawaan xiriirka ayay markaasi isku jareen marka waxa gabi ahaanba markaasi إن ماشى كبح يسوي هشيس كي دوانا جلال مصبحي أبي أحمد أي ماشى كبح يوم مر بهدو ترك وصاق على ماشى هرينا ترك وحنونا إنه مراكب تسي بط إذا ماذا بدا إنه جيي حبا قبل ذو قوي هالكاسينو وكيلانيو وده وحياة كسر كرر قيما دم بيا تكون معلومة تاني أنت متكي حقوق المدن وعد كده سداسي أمانة